واتهي دا وريال قضب ضاسي وقضب كلا يعني ما أنت برامج كنا كفران قيدنا وحنا برامج كا إلى فلان قينا يا وقت كا إسكيب كا ستو سو جوتشرة إنجنير أحمد ورسمة عبد الدون وآلا بعد وقبرتين إنه فلان قيا أرماع عالم كا إسلام مركانا هذا قد كا ستو سو جوتشرة إنجنير نسولو ومركوري واتهي إن هدي أنكور مرنو دينا عو ودن كا تركيا يدورو شوين كي إن كدا عي إن تيجا الصوب بحدي ololeeyahay xisbiga madaxweynaha wadanka Turkiga waxa looga guuleystay magaalooyinka waaweyn oo caasimaduna ay ka mid tahay een bal halka ay marayso doorashooyinkii ka dhacay Turkiga iyo natiijadii een ilaa iyo hadda lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba waxaan kaloo salaamayaa dadka halka naga taagoonaya iyagana waa salaamayaa een hadda su'aashaada u soo noqdo een wadanka Turkiga بريهم بوحا كسعودي دورشو نحادي دورشا لسيومي بوحا سكو ري دورشا دا كامبين كي يو أولوليه دورشا دا هو أهارون تي مد آد يا آد أكلول مركا دا يكتو سيدا هو أردا قام أقلي حسب يسونا أو رنتي وحو العدود لها إيا وحو حسب يكا لكاشن كريبا أو سكو كاشا دا أيضا دورشا دا أي رنتي آد يا آد أي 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 أمو جسي كالقايب سنانتا iyo dagaalka loogu jiro awoodda dalka waxa aad u soo baxday in xataa xisbiyadii ay isxulufeysteen oo xisbigii mucaaradka ahaa weynaa ee Republicanka la yiraahdo oo xisbiyo yaryar oo kala doontay sidaas ayuuna sidoo asagoo kale xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Erdogan ay iyaguna u mataqaana runtii waxay garabsadeen xisbigeeda yaryar qaasatan kuwa wadaniyiinta ah marka runtii doorasho aad iyo aad u kulul doorasho aad laysu eedeeyey musuqmaasuq laysku eedeeyey doorasho waxay ahayd laysku eedeeyey in mataqaanaa madaxda la bartilmaameedsay magac dil laysku loo adeegsaday aad iyo aad u kulul aad iyo aad mujtamacna u kala qaybisay doorashadii axaddi ayay dhacday oo la soo gabagabeeyey shalay maahay daraad ahayd runtii waxaa leeyahay xisbiga wadanka hoggaamiya Erdogan oo madaxda ka yahay AKP xisbiga cadaaladda dib u dhac weyn baa kaga yimid xagga magaalooyinka waaweyn qaasatan saddexda magaalo ee ugu weyn wadanka Turkiga Istanbul Ankara iyo Izmir saddexda waxa la leeyahay xisbiga waa laga adkaaday qaasatan magaalada Istanbul qaybo gooni ay u leedahay ama macno gooni u sameynaysa madaxweyne Erdogan magaalada uu xukumi jiray oo hadda kool maayarka ka ahaa in badan ilaa 4-9 laga soo bilaabo runtii arrintaasu dhabar jabay ku noqonaysaa haddii la eego kambeynka markuu gelayay ololaha doorashada uu ku jiray dhowr jeer wuxuu meelo goobo ka sheegay in Istanbul cidda ku guuleysata ay dalka ku guuleysan doonto marka dabar jab bay ku tahay in magaalooyinka waaweynaa laga qabsado inkastoo doorashada guud ahaan uu xisbigiisu ku soo baxay haddana waxaad arkaysaa in xilligii uu Erdogan duulayay in runtu ay u run sheegtay oo lagu soo celiyo dhulka oo ay xaqiiqadu u run sheegi doonto maxamed waa tahay marka natiijooyinkii soo baxay hor udhacaha ee la helay maxay sheegayeen waxay sheegayaan horta magaalada Ankara waa lagu kala baxay xisbiga mucaaradka la yiraahdo CHP ama Republicanka la yiraahdo ayaa ku guuleystay waa laga guuleystay ninkii ka socday dhinaca xisbiga Erdogan magaalada Izmir iyadana waa lagu kala baxay balse waxa la leeyahay magaalada Istanbul weli waxa weeye waa la isku dhagan yahay inkastoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in xisbiga mucaaradka ku guuleystay Istanbul haddana waxa la kala badan yahayba aanay kala badneyn 48.8 iyo 48.5 waxa u dhexeeya waa 3 taas ayaa waxa la leeyahay xisbiga Erdogan ay ku doodayaan in mataqaanaa codad aan sax ahayn la tiriyey in laga yaabo in waxna dib loogu noqdo arrinta waa la isku haystaa laakiin warar hadda soo sheegayaan Istanbul xataa ay u badan tahay in xisbiga Erdogan laga adkaado waa tahay doorashada waa tahay laakiin doorashooyinkan
markii hore olola aad u badan ayay galeen xisbiyada siyaasadda madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan aad ayuu ugu ololeeyay sidii doorashooyinkan xisbigiisa ay ugu guuleysan lahaayeen horeyna guulihii ugu weynaa ay uga soo hooyeen maxaa keenay in hadda magaalooyinkii ugu waaweynaa looga guuleysto ee waddanka caasimadiisa ay ka mid tahay su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye maxamed ow run ahaantii waa saad sheegteen doorasho aad u kulula waa ahayd Erdogan isagaaba si qaasa doorashada uga qayb galay iyadoo weliba aan doorashada lagu gelin calanka xisbiga lagu galay calanka qaranka si mataqaanaa dad badan loo soo jiito runtii waxaa sababaha looga dhigaya waxay tahay waa kow waddanku sicir barar aad iyo aad u daran oo la leeyahay ilaa boqolkiiba 18-19-20 ay leeyihiin ayaa horta waddanku gala. Waxaa kaloo iyadoo meesha taalla shaqo la'aan aad iyo aad u baahsan, unemployment aad iyo aad u baahsan oo waddanku uu ku jiro. Waxaa kaloo saddexeeya sanad la socotaba lacagta liiraha oo hadda ka hor weerar kaga yimid xagga dibadda qaasta dhinaca Maraykanka afka ciidda loo gelshay oo aad iyo aad u jacto mataqaanaa qaybaheedu u dhacay. Waxaa jira dib u dhac dhaqaale, recession buu waddanku galay, waa markii ugu horreysay oo Turkigu uu recession galo. Turkigu isagoo cirka maraya dhaqaalihiisu aad u fiican yahay, ayaa waxaa jira waxyaabo kale oo banaanka kaga yimid. Waxaa ka mid a dagaalka Syria, ka mid a dalku dagaal buu galay, ciidamo xoogla ayuu Syria geeyey, xagga Kurdida dagaal buu kaga jiraa. Waxaa kaloo ka mid a dagaal siyaasadeed oo wadamada reer Yurub ama reer galbeedku ay ku qaadeen Turkiga, dagaalkaasoo ah 2016 markii laysku dayey in Erdogan meesha laga saaro amaba laba dilaba laysku dayey inqilaabka, inqilaabka uu ka dhicisoobay. Taas waxay keentay kala fogaansho wadamadii ay dhaqaalahoodu aada isugu xiraayeen. Waxyaabahaasoo isbiirsaday sida la socoto raashinka cuntadii korbay u kacday, sicir barar xun baa ku dhacay, korontadu cirka isku shareertay. Waxaa kaloo iyaduna cirka isku shareeray waxa loo yaqaana interest rate-ka ama mataqaanaa lacagaha dulsaarka bangiyada deymaha la qaadanayo. Marka dhaqaale burbur aad iyo aad u culus oo aynu Turkidu hore u aqoon ayaa keenay in magaalooyinka waaweyna laga guuleysto, in dadkii shaqala'aanta ay ku bateen magaalooyinka waaweyna, in qaxooti fara badan oo ilaa 3 milyan iyo barka badan oo Syrian ay waddanka soo degeen. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen culays ballaaran oo dhaqaale. Culayskaasu wuxuu keenay in dadkii shaki galo in mataqaanaa xataa ballanqaadyadii oo madaxweynuhu uu ballan qaaday aysan fulin, in waxyaabihii mashaariicda horumarka ahaa oo dhan ay dibadhac ku yimid. Taas ayaa ugu weyn waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday in dadku ay dad laakiin taas waa tahay, laakiin arrimahaas inay dhacaan waa tahay, laakiin arrimahaas inay dhacaan oo ay suurtageli waayeen oo ballanqaadyadii hore loo ballan qaaday iyo dhaqaalihii oo hoos tagay, mashaariicdii kale oo la ballan qaado dhismayaashu ay kamid ahaayeen oo fuli waayey oo dad badan lacaga badan ay ka galeen, waxyaabahaas oo dhan marka la eega maxaa sabab u ah oo salka loogu dhigayaa in arrimahaasi ay dhacaan? maxamed ow, arrimahaasoo dhani waxyaabaha ugu waaweyn ay ugu wacan waxay tahay isbedelka siyaasadeed ee waddanka Turkiga ku yimid. Labo, dhinaca kale markaad ka egto muhiimadda ay Turkigu leedahay, sideedaba waddanka Turkigu waa waddan aad iyo aad muhiim strategically xagga mataqaanaa difaaca, waa waddan wuxuu ahaa markiisi horeba ku kaabnaa kula kabnaa wadamada reer galbeedka, ciidanka NATO waddanka ugu ciidamada badan ahaa, awood xooglana ah, xilligiyadii horena lagu soo caanamaalay oo ahaa wejiga laga horgeeyo midowgii Soviyeti. Taas ayaa waxay keentay in markii xisbigan xisbi alcadaala Erdogan uu madaxda ka yahay ay xukunka la wareegeen 2003-dii ay isbedelo balballaaran oo aad iyo aad mataqaanaa xawli dheerna ku socda ay sameen, ay madax banaanayeen siyaasadoodii arrimaha dibadda, ka madax banaanayeen ummadaha shisheeyaha ah, khaasatan awoodaha hadday ahaleed Maraykanka, hadday ahaleed Jarmalka, hadday wadamada reer galbeedka oo dhan, oo ay dhaqaalahoodii wax walba siyaasadoodu ku jaangooneen. Markaasu wuxuu sameeyey Erdogan wuxuu la yimid siyaasad arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ka madax banaanay Turkiga, wadamadii uu ku xirnaa ka madax banaanaynaya, una ogolaaday waddanka Turkiga inuu qaato go'aamo asaga danti interestka waddanka Turkiga keliya
badan ku jaangoon taas ayaa keentay in culays fara badan la saaro culayskaas faraha badanna wuxuu keenay isbedeladan isbajoog balse markii hore maxamedow lama dareemi karaynin sababtoo ah koritaan dhaqaale oo aad iyo aad uga xawlo sareeya ka reer yurub ka reer galbeedka oo dhan caalamka o dhan waddanka turkiga iyo china iyo waddamada waxay ugu xawliga badan xagga horumarka kobaca dhaqaalaha taasoo wax weyn ka bedeshay noloshii dadka turkida ah taasoo ay arkeen xataa dad badan oo turkiya oo ka shaqaysanaya waddamada reer yurub yurubta galbeed inay dibdalkooda ugu noqdaan waddankooda oo burwaaqo oo baraaro taa weeye tan ay waddamadan culayska u saareen ay isku dayeen runtii maxamedow siyaasadda caalamka markaad eegto arrimaha dibadda waddan walba wuxuu isku dayaa inuu influence ku yeesho waddanka kale erdogan wuxuu ka madax banneeyey waddankiisa siyaasadihii dibadda kaga imaanayay isku dhacyay keenta taas jarmalka oy aada isugu xirayin waddanka jarmalka dad shan milyan gaaraya oo turkiya hadegan marka waa waddamada ay aad iyo aad isugu xireen dhaqaalahooda marka culaysyadaasoo dhani waxay oo isu soo biirsanaya in badan erdogan wuxuu waddankan haystaa in ka badan 16 sano marka culaysyaasoo isu soo biirsanayay ayaa waxay keeneen in markii ugu horreysa dhaqaale jab hoosu dhac dhaqaale ay shacabku dareemaan aanay hore u dareemaynin waxay keenta taas in mashaariic badan ay istaagto waxay keenta in weerarka maraykanku uu dhib weyn u keeno dhaawaca ugu weynaana uu soo gaaro mataqaanaa dhaqaalihii waddanka turkiga maxamed waa tahay madaxweynaha waddanka turkiga Recep Tayyip Erdogan waxyaabaha dadku sida weyn xisbigiisa ay ugu taageerayeen oo mar walbana ay ka hadli jireen waxaa ka mid ahaa in waddankaasi uu gaarsiiyey dhinaca dhaqaalaha meel aad u sarreysa oo ay kula tartami karaan waddamada yurub lacagihii deymaha ahaa ee waddankaasi lagu lahaa ay bixiyeen hadda bangiyada ay lacago badan u yaalleen arrintan marka hadda soo baxaysa ee culayska dhaqaalaha iyo in shacabkii hadda ay soo muuqanayso in xisbigii taageerada ay u hayeen aysan sidii hore ahayn maxay mustaqbalka dambe ee turkiga iyo weliba midda siyaasadeed ee madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa ay ku keeni kartaa maxamedow waxay ku keeni kartaa wax weyn haddaan turkigu hadda intay runtii dib u habeyn ku sameeyaan dhaqaalahooda runtii mashaariicda faraha badan ee aad iyo aad dhaqaalaha faraha badan ku dhacaan aan la xakamayn lacagaha mataqaanaa dakhliga dalka aan kor loo qaadin waxaay dhacaysaa in mataqaanaa xisbigaas dadku dhabarka u jeedshaan waxaa dhici doontaa in culayska dibadda kaga imaanayaana uu sii bato saan la soconna haddeertaa lafteeda maraykankii iyo waddamada reer galbeedka khaasatan maraykanka aad bay soo haystaan wadaadkii dalaabka ka dambeeyey maraykanku weli joogaa waa lasoo dhiibi la-yahay arrintaasu culays fara badan bay xiriirkii turkiga iyo maraykanka u keentay waxaa kaloo isagu meesha jira milatariga xaggiisa ama xagga difaaca hubkan difaaca cirka ay doonayaan turkigu inay kasoo gataan midooda russia ay doonayan inay kasoo gataan raalligaahow russia inay kasoo gataan ay doonayeen ayaa waxaa weeye maraykanku uu calaadis ku saaray inay joojiyaan oo isagu uu difaac cil oo jaban patriots uu ka iibiyo oo si jaban weliba kusii si uu taa u joojiyo marka culaysyadaasoo dhani waxay ka mid yihiin in xataa mucaaradka mataqaanaa la maalgeliyo oo erdogan waxyaabaha hadda uu doorashada aad uga qayliyay waxay ahayd faragelinta shisheeyaha ee arrimaha gudaha ee waddanka turkiga oo aada u soo badanayso culays fara badan ku haysa marka waxay keenaysaa inta waddanku waddan dimuqraadiya xisbigii dhabarka loo jeeso xisbiga kale ee republicankuna uu xukunka ku wareego mustaqbalka saasay u socotaa maxamed haddaan isbedel weyn u dhaceen waa tahay arrintan marka hadda dhibaatooyinka ah ee dhacday ma loo sababay karaa qaxootiga faraha badan ka yimid dhinaca waddanka suuriya waddankaasina sida weyn ay usoo dhaweeyeen loo ogolaaday in dadkii aqoonta lahaa oo dhaqaatiirtu ay ka mid ahaayeen aqoonsigoodii ay kalaga shaqaynayeen waddanka suuriya hadda ay kaga shaqayn karaan gudaha waddanka turkiga soo dhaweynta noocaas loo sameeyey xitaa gawaarida inay ku wada karaan loo ogolaaday taasi ma loo sababay karaa in culays dhinaca dhaqaalaha ah oo dadka turkiga soo gaaray ay qayb ka tahay waa wax dhici kara waa laba daban daraaleed laba dhinac ba aan ka fiirino horta dadkan kasoo jabay qaxootiga faraha badana syria dhibaatadooda way wataan balse faa'iidana way wateen dhaqaalo fara badan baa syria lagala yimid
waxa aqoon fara badan baa lagala yimid, injineero fara badan baa yimid, professor fara badan baa yimid oo Turkiga ka shaqeysta, dhaqaatiir fara badan baa yimid, laakiin haddana taas waxay kala keentay dhinaca kale markaad ka eegto shaqo la'aan fara badan oo dadka Turkida ahaa, marka dad aqoon badan oo ka cilmi leh meesha ay yimaadaan waxay keenaysaa dadka localka ahaa inay shaqooyin badan waayaan, waxay keenaysaa marka culaysku dhinacaana waa kay faa'iidana wuu leeyahay, balse maxamed oo culayska ugu badan Turkiga wuxuu kaga imaanaya xagga reer galbeedka oo doonaya Erdogan inay ka takhalusaan. Waa tan ugu muhiimsan horta qodobkaas. Waxyaabo badan oo isbilbilsan way jiraan. Waxaa jira Maraykanka waxay kaloo isku hayaan, maaha kaliya xagga arrimaha difaaca, waxaa kaloo la isku hayaa arrinta Iran. Maraykanku wuxuu doonayaa in Iran la godoobiyo, Turkigu waa diidataa. Turkigu sidiisaba inuu awaamiirta reer galbeedka qaato madaxu ka taagay, wuu ka hor yimid. Taas weeye ta keenaysa inay nimankan reer galbeedka ahay isbiirsadaan. Weliba waxaan anigu isleeyahay Turkigu arrintaa waa uga sii daraan lahayd hadday isku fiicnaan lahaayeen Washington iyo European Union-ka wadamada ka midka ah, haddii ay xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dhaqaalaha iyo haddii ilaahdakeeda siyaasadda difaaca lafteeda ay ka midaysan yihiin, runtii Turkiga cadaadis intaa ka weyn baa ku dhici lahaa. Waana hubaal in mar hore laga takhalusi lahaa Erdogan, balse waxyaabaha caawimaya waxay tahay iyaga oo wadamadii reer galbeedka laftoodu ay mataqaanaa qalalaasi ku dhex jiro qalalaasa siyaasadeed aa iraahdo iyo mid dhaqaalaba ay ku dhex jiraan, Donald Trump oo nin mataqaanaa runtii reer galbeedka aada looga soo dhaweyn uu meesha fadhiyo Washington DC uu fadhiyo, taa waxyaabahaas ayaa ugu wacan oo nolosha usii dheereeya Turkigana runtii faa'iido weyn u ah. Waxaa kaloo meeshan u baahan halkan inaan hadda ka tilmaamo, Turkigu xiriir wanaagsan ayuu Ruushka la sameeyey, waxa weeye waddan waxay noqdeen dhaqaalahood aada isugu xiran yahay, beecmushtar fiican oo haddii ilaahda kada leeyahay runtii laga yaababa inuu noqdaba kan mustaqbilka in ay Turkidu ka madax banaanadaan siyaasaddan guracan ee reer galbeedka uga imaanaysa, ee ay doonayaan inay siraysadooda arrimaha dibadda ku bedelaan ama mataqaana ku hagaagaan. Taas ayaa keeni karta in mataqaanaa ay madax banaanay xaggaas usii durkaan. Waana arrin runtii hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga difaaca security-ga caalamka, arrin runtii wax weyn bedeli karta weeye. Balse anigu waxaan isleeyahay waddanku waa waddan dimuqraadi ah, Erdogan-na runtii xilli dheer buu waddanka hayay, 16 sano ayuu hayay, balse waxaad ogaanaysaa inuu isbedelo waaweyn oo ballaaran uu waddanka ku sameeyey. Oo ugu dambeysa tii in nidaamkii prime minister-ka iyo isqabqabsiga laga gudbo oo madaxweyne uu waddanka gacanta ku dhigo sida Maraykanka iyo Faransiiskaba oo madaxweyne uga taliyo. Marka waddanka heer buu soo gaarsiiyey, waxaa laga yaabaa inuu soo dhow yahay Erdogan heer waqtigii uu meesha banayn lahaa u banayn lahaa rag dhalinyaro cusub oo halkaa kasii amba qaada, Turkigana waddan awood weyn leh madax bannaanna ka dhigta siyaasadda dhaqaalaba. Turkiga sidoo kale waxyaabaha aadka wadamada reer galbeedka ugu dhaliilaan waxaa ka mid ah in uu yahay wadamada aadka u colaadiya wadanka Israa'iil oo si weyn uga soo horjeedo. Arrintaasi sidoo kale dadka colaadda weyn u haya oo aan qarinin waxaa ka mid ah wadamo badan oo carbeed oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Turkiga, hadday noqoto midda Iran la xiriirta, hadday noqoto midda uu saaxiibka dhow uga dhigtay Qatar. Marka arrimahaasi culays intee le'eg ayay kusii siyaadi karaan Turkiga? Arrimahaasu culays badan, weliba kuwa kaleba ha ii dambeeyaane. Aan tan hadda afka aad ku dhufatay runtii qodob aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna maaragtay la rabo inay dadku aad u fahmaan ayaa taabatay. Waddanka Israa'iil oo ay haystaan niman sahawiniyadda aad iyo aad u aaminsan, mabaadida sahawiniyadda aaminsan, sideedaba ururada sahawiniyadduna aad bay u awood badan yihiin markaad eegta xagga reer galbeedka iyo xagga Maraykankaba, xoog weyn bay leeyihiin dhaqaale ahaan, waa niman wax kala furfuri kara, waa niman hadday dagaal ku ciday dagaal ku qaadaan runtii ka natiijo ka keeni kara inay burburiyaan. Marka halkaas culays fara badan oo ballaaran ayaa Erdogan uga yimid. Ururada sahawiniyadda hadday ahaan lahayd kuwa Israa'iil haysta iyo hadday ahaan lahayd kuwa wadamada qarbiga joogaaba, waa nimanka runtii maleegaya xarkaha gadaal ka maleegaya, xirxiraya in waddanka Turkiga la furfuro oo siyaasaddan madaxa bannaan sidii loo kala tuur lahaa lagu mataqaanaa falankeeda haya. Marka waa qodob aad iyo aad muhiim u ah.